صايد اللي عايشة من كل شهر يوم بربار طول ويامين دوم قاري صايد اللي عايشة من بريد الامشي باي بينا يا سناني يا دارت البيكيسي يا هاي بريد الامشي باي بينا يا سناني ياسر جوفل انا اقوى الله يوم ماليه غير دعلينتا اولا وانا نمو انان اشيو ناصر وانقاني ناصر توقنا تيل بالو ناصر جو dhalinyarada beesha awdaaq ee sharafta leh ee meetingkan qalqaaliyeen kadibna ka soo qayb galeen dhamaantiin horta waa maasantiin aad baan idinku mahadcelinayaa waxaan rabaa maanta inaan la hadlo dhalinyarada beesha awdaaq waxaad ogaanaysiin waqti dheer inaan maaragtay xoriyad la'aan aan ku jirnay oo xoriyad wax la'aan haysanin maanta waxaan rabaa inaan xoriyad gaarno qabyaalada aan ka tagno horumar aan gaarno aan hor u tilaabsano soomaaliya waxay tiraahdaa haad habeen buubi haad habeen buubay wixii kiciyuu qaba dhalinyaradan wixii isku keenay oo meeshana iskugu imaadeen dhibaatada ay qabaan waaye marka waxaan ku leeyahay mushmuuca dhalinyarada beesha awdaaq waan ku qaadnay kamana noqonayno waa sidaan kuu qaadnay waana ku soo gelinaynaa insha allahu bidnillahi kariim inaan koreena aan siino waxay ahnin meeshan cada ku kanan joogtaa markaan mashmuuca naasir jafle koreena waan siinay kasoo noqonnan malahan wixii olahadda ore ani waxaan ahay nin olaaqa maanta ore ore maxajaale qabiil waxaa mataraaya marka ani waxaan rabaa naasir baan juu leeyahay intii ugu kalsoon inta kalabo soomaha waxaa jirtaa nin raggan ka horreeyay ninkan ka horreeyay oo soo garay niman badan soomaha marka hore saan oo kale iskugan dhigayn laakiin haddana waan garanaynaa mee aad mislayeen sidii aad u samayn doonin annaka diyaar baa u nahay juu baan leenay meehan joognabo magacayga waa saara cabdikariin deeqow dadka isla akhrisana maxay ii aqaanaan saara deeqow maxaa umalayni teetu primary aan ka akhristay second riftingals aan ka akhristay collegena neef technical intii garanayan way garanayan wixii kale maxaan dhiiray meeshan saa maantaan isku imaanay waa mahadsantihiin zaa'ida u mahadsantihiin saa ugu imaateen oo garabba noo siiseen insha allah sidaan un baa rabnaan intaana garab noo siisiin adi kwa kura kwa ballot box tusilet down mp wetu nasikia nasir wapi nasir jofle waan qaadnay I'm talking as a youth of garissa being youth of garissa we have many challenges wax ma og ma jirto dadku waan iska dooranaynaa every time we give out our votes and no one who cares about us wax ma og ma laho we want someone who knows us by the way mp waa ku mahadsantahay the way you gave us your time oo aa noo imaatay aad iyo aada ugu mahadsantahay saa mitogayna usoo jawaabtay insha allah anakana youth will make sure we'll give you our votes our mothers anaka waxay rabnaa un bay nagu raacsan yihiin dhalinyarta iyo maamooyinka unbaana wax doortaan maaho anaka qof nagu danaysan ma rabno qof maxaan rabnaa wax haddaan ka helaynayo haddaan wax ka waanyayno amaanta xafiiskan taan tagon nampata mp si aata ninaenda kwa ofisi ninapata ofisi watu wengine ninaamboa qabiilkee tahay waraaqdaada meesha dhigtu taa kuja kuona dhalinyarta daayeeno tuamke tupatie kura yetu watu wenye tunajua watatupatia CDF bila ukabila bila kusema kan wa rebel waku kaelne anak rebel ma aqaano looking for job opportunities mar walba na job imejaa national government not only county government na alam bara hakuna kitu anakupatia kazi
kusema ukweli anapatia watu wao kila kitu imekuwa ukabila qabiyala dadan aska daf no regar so anka ilbaqna qabiyala dakhladi wataka MP atu patia sisi wote kwa haki na MP yetu ni Nasir Jofle, we don't want another one. Ani salame midada kale mheshimiwa Nasir Jofle sidoo kale adigana wanku salame wanku qanne dadkan dan waxay ka hadlayaan fiis ay ka hadlayaan shaqala aan warkeedana waxa la jira waa laga tala bixigan haduu ilaahay nasii iyo hadii kale tabo iskuul aan soo bogne jaamacada akhrisana shaqana weligeed maxaa la jira xataa dhankeed wax sasna soo fiiri ma jirto ani maxaa ahay gabar aan akhriyay xiyaare aadan dheere calibuna waa adeerkay aadan barana waa abtigay but I'm very unfortunate to have them as my family waxa la ii qabta weligeed ma jiraan wax la isii weligeed ma jiraan weligeed form 1 ilaa form 4 bis leeyga ma soo bixinayna walaalkay kan yar taamki boqol kun ku akhrisanaya khalifa wax ka bixiyay ma laho hooyaday bisa ka bixin jirtay haddana jaamacadu aadaa cid aan wax maxaa la jira looga baahan yahayna ma laho inta hadda ku jirtabo in soo socota maana sheegin laakiin inta hadda ku jirto waxba weligeed maynoo qabanin runtii runtii inaan ka hadalnaa adagta way fiican tahay sideedaba aniga horta maskaxdayda ma bedelay anoo adig kula kulmin oo qof kale la kulminaa maskaxdayda waxaan gashtay inaan guurahayga mar dambe qof cidaana aan siinaynin waana ka xaaraan xaaraan bu intaas way midaada kale waan ku qaadna I will never change my mind marka aniga waxaas dhaa magaciiga Suleyman Salaad Aadan Suleyman Salaad Aadan chairmanka dhalinyarada maanta beeshan cabudaq dhalinta meesha ka soo qayb gashay marka horta kow waxaan rabaa inaan meesha ka cadeeyo oo aan sheego fadhiga maanta beesha cabudaq dhalinteeda lehed samaha anaga ahayd qabanqaabada dadka lahaa iyo guddiga marka horta muhiimadda meeshan isku kan keentay midda koowaad waa shan sano ma garanaysin waa shan sano shanta sano maxay tahay shanta sano waxaa lagu miisaalaa shan bilood shanta biloodna waxaa lagu miisaalaa shan beri shanta berina wajiba shanta beri way dhamaataa la dhehe laakiin wajiba dhamaanin marka mheshimiwa intana dhalin maanta iskugu imaatay meeshan oynayso sababta ka oysiisaa jirtaa sababta ka oysiisaa jirtaa samaho horta waxay ka cabadeen biya fees almost everything so maxaan isdhaanaa dad baan soo gashanay dad baa maanta kursiyaasha noogu fadhiyeen leaders noo eh shaqada qabteen maxaa hadda maxaan ku xisaabnaa maxay noo qabteen aan dhaanaa cid wax noo qabatay ma jirto cid wax noo qabatay ma jirto hay aniga codka dhalinyarada cooda qadan ku hadlayo dhalinyarada ilaa imaamooyinka waa hooyaalkeen war waan iska haynaa raggaas waxaan ku soo gelinay maanta kursiyaha noogu fadhiyo cid aanada waayo samaho sababtaan ku soo gelinay maxay cid wax loo qabtay ma jirto cid waa anaka gabadha adiga horeysa meesha waxay dhahday abtigayga waaye aadan bare adeerkayga waaye cali bunow aniga nila hadlayo cid naga ii xigta ma laha ciddaas maantana cid aan shilin ka sheegta ma laha cid fiisiga bixisa ma laha cid buligeygan isoo garab qabatay shan shilin baan ka cunaan ku dhahaya ma jirta waa mheshimiwa cali bunow qorane iyo mheshimiwa aadan bare anaga wada waxba kama qabaqayno runta yuno waxaa leh runta iguna beentana been qofku ugu jeclaado dan maaha inkastoo siyaasadda been leeda noqota beryaan laakiin runtaan ka hadlayna anaga dadweynaan nahay dantaanada waa inaan ka hadalnaa reer Garissa baan nahay dadtaanada waa inaan ka hadalnaa danta lulumana caawo saagaatan maha dad baa jiro hadda meeshan ay ka tagto ku dhahayaan ilaa dhaareed Jofle he maxaad iskuu soo gelinaysin ayaad soo geliso oo kurari oo kurari oo kurari waad guuri waad guuri magaalada waad ka guuri laakiin mid baan idin sheegayaa dadka reer Garissa dadka hadda lagu jir markaan soo gelinayna maxaan dhihi jirnay eegu saagalo waad guuri dadkii saas ma dhihi jirin maanta cid guurta maan aragnay cid guurta maan aragnay dad baan u maleyno waan soo gashanay laakiin dhurra been u noqdeen walaal baan u maleyno waraabeen ugu noqdeen soo agartan maaha aniga dhaar hore waan yar taabtay dhalinta waxaan u sheegiraa oon wax deer rabaa walaal inuusan jirin fiiskaanaga reexyaan yahay samaha aadan barso reexya maaha fiiska township waaliyada ee soo tiligta ee magarane wiil maxay yahay ree aadan nur aadan nurku yahay magarane he aadan nurku waa cid cilbina ka dhashay
imaogo fiiskana wax iga bixiy ma jirtaa, fiisna cid iga bixiy ma jirtaa. Yaan u dhintaa, yaan u dhintaa. Midii jirta waxaa waaye meeshimo ah, horta waa maadsan tahay sidii codsigaada nagu keentay waana kugu tixgelinay. Baahidaadna hadii ilaahay baa bixin kara, ilaahay ka sukuna naasir baan u sheeganay. Naasir Joofle, meesha waa u yirteen codsigii wunikane waa tixgelisin, laakiin waxba yaa gadaal hadhow dabadan ka hadlaya noqonin. Waxaa la siman aa hadda sheegteen meesha lagu riday waa garanaysiin, ha lagu kala baxo. Saala Xamdi Jumcaale, waxaan ka soo baxaa iskuulkan cidhan Jaribu Primary School, karibran Naasir Joofle jiraan baanana. Markaani waxaan ka hadlayaa maanta dhalinyarinta ilaa maamaash kudu way isku wada imaadeen. Naasir aan kula hadlay naftay waa jiraan baanana, laba xaafad baa noo dhexeysaa gurigan iyo gurigiis waa isku dhow. Maantana waxaanna garab u masiyo maadaama magaalada Garissa waxaa ka socotaa wax badan baas ka socdaa. Laakiin hadda ma kula hadlay Naasir Joofle, usaan waan ku qaatoone, waan ku qaate from Jaribu baka ilaa iskuna casna aday ku xirinyin. Cintaa in waxa kasoo gaaray jumcaalana halaas kale meesha aanan gacan kuu qaadan ta kubatee mukuno. Marka anaan sheegaa aanshe beri marka kuura ilaahay ku siiyo wiilishan dhan waa wala waa wiilishaadi. Marka shaqo kuu maaha inaan shaqada siisan waa la rabaa, si kuura waad usoo galna shaqalaana ka joogna magaaladan siistunaasolna ii towntunaas waan iska asgoleelano natafta peseeta towntowntu. Marka markaan xaafadaha oo markaan tagno xafiisaha kale ayaa tahaluudi.